فهمت تقال حقني كل حري ما تاين قبل القصر والبحين تصير هم ناوي يدرس تقنية حق هذا أختن شرتا يقو أي كل كل أقول هذي يعني أختن وحش اللي حبش لنا وكو رمي يعني طريق وحق أسيتشو وربحين تصير يدرس تقنية نادي له قدر لكن محن لا يبغى ده فضل كوه مركي كوه رئيسة هاي المقال كان يسوق على سكريم سارسنا الله يجرس ينشر كره فايجا جنا لو ذا كرسدي سلام حلو فرحة معها لكن قجيان لان هاي مركا واقوان يعني تشلو هذا حبدا تشوشي اختني يعني وما انت هري يعني ورك هري حبدا اختن تشوشي بريدي لكن ما تشوشي انت قال كنو حريدي وحو مرة لي مشي لا وعبوك يعني كشتون حبدا ولي تشوكسن وان يعني ولي لو قانين دي مشهد رسمي قاية لا وعبنتي هي umar ku dadka ku dhamaado loogan karo ay ka soo jeeda beesha jaad yaad ama ciidamada ka soo jeeda waa ciidamo ciidamadii hore ugu goostay ciidamada ardayshee oo dib markii ay ku tiirsan yihiin xaqiiqada ogaadeen dib mataqaana naftoodii oo ku soo laabanaya ciidamada kale ee beesha jooga ama gobolka soo u sheegay in Soomaaliland tahay saddex saar ay ugu baxaan dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan marka saxaaliye la soo dhaafay warar kala duwan ayaa laga soo sheegay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Soomaa kuwaas oo sheegaya in ciidamada deegaankaasi ay isku dhaceen isla markaasina halkaas uu ka dhashay dhaawac iyo dhimasho soo urbintaas waxa la jinoo sakhriye saajin ayaa khadka telefoonka noogu jira oo si dhow arrimaha soo la socda sakhriye oo goorayn wax soo dhawaynaya aad iyo aad baad maqan tahay gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaamada bariga sool iyo bariga buuqoode ayaa halkaa isku gacweyn ugu dhex maray khasaare dhimashay iyo dhaawaca ayaa jira ciidan taabacsan jarnaalbeed ardayshe iyo kuwo kale oo taabacsan dhorjoogi cabdimadoobi ayaa halkaa saaka ilaa iyo maxkamaddu way socotaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca jirinaya inaan ma xaqiijin karno way maxay tahay waxay isku dilayaan marka kulli khilaafkii soo kala naxay kulli xisku dirayn dibaheen shinayaan walaan ku biiraan idan aad u baahan tahay oo dhinac ku biiraya hadba haddii tan noqoto naxtan tan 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 iska gaar biiraxtan inu gashin karmeysaan gabay kreedada iyo nimanka dhalinyarta ah dabka la saaray wixii ka noolaa oo markii hore bay loo sheegay lagula degan keligii nidaam laba mida nidaamka deriska la ah somaliland ee la yidhaahdo puntland ayaad u dhimanaysaan dabkan lagu saaray markii dambe xaqiiqda ogaadeenna haddii intii noolayd way isdaba qabteen marka dhalinyarta ay ka soo jeeda beesha jaad yaad ama ciidamada ka soo jeeda waa ciidamo ciidamadii hore ugu goostay ciidamaheeda ardayshee oo dib markii ay ku tiirsan yihiin xaqiiqda ogaadeen dib mataqaana naftoodii oo ku soo laabanaya ciidamada kale ee beesha jooga ama gobolka soo uu sheegay inay Soomaaliland tahay saddex saar ay ugu baxaan dhulkoodana iyagu ay u tashanayaan marka khilaafkaas ayaa keenay garaadadu dhawaan iyagoo shir jiray qabtay waxay sheegeen in khilaafkii dhexdooda ee kuraasta Puntland ku aadan ay ka heshiiyeen maxaa markaa tahay iyo tan isku qasaya mar hadday garaadadu sheegeen inay heshiiyeen waa hadal kortaxaadka waa hadalkaasi hadal ay iyagoo ku eegay ku shirayeen kulligaas warbaahinta waa ka aragtay dhalinyarkii jamaahiirta ay mataqaanaa u bixiyeen ama loogu yeero ayaa iskuweerka qabatay marka badbaadiyii